جهانا طيحنا أبونا وقف يوعنا دقيحي سو جهانا طيحنا أبونا تعب لاش كل في حالي يضل نرفو إيانا كسوميا Igashada taalintiyo beeraha dhexdoodiyo guri lagu hagaabo yaro ka sugaya umma samirta qaado urkeedii ka dhoofto dhibta dareemay difiyo naad weyi aad u dugo dhurkaabo ريدي جمال علي حسين لحنتي مصطفى كيكو موسيقى احمد سعد عاصم عدكي فارفع حنبل يدي عبد الله بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين هل كان وحن ساكا وصوا عن بابا حنين عن كرمير كسا ما إنو هاوشان وضضا دوغا عادك سعوتا لابا قيبوت بايا هيدو قيبتي خريواتي عن سورهي لإيه هاوشي دوه دماتيو إلا درين اشكي دي وحي دوه دي هاي تبورتان عميد وطلباتو يدون هال كيلومترا يا هوشي دو سعوتايم سعوتايم كوان مساك وصو عم بابا حنسي عم الكرمير وصو مني هل كان عم تاقن هاي واحا كو ايجي مكا شنبقل وا كيلومتر و شنبقل واي واي ديجان انتي لاميجي هي واي سرع سنتاي هل كان لقب بلابو واتاسو واركتانو واحا كسعوتا يعني اولي بروشاتا دي لينك حوا هيد إن ده أيدام شاي جايو تدم بيلا صار يسكو خبطو تاسو عنو فيلا إنه إني لبس الدع شد بالهوش كل ما أطوي مكذا وحنو شعلينين عنو تسمو يديو ودا بحال كيد دامر كشوب أيه بيه دامر كيو يو سيا صور كهرو وعركتين بد دامر كيو كركر يو ديارانهين هين سوا حنو رجعين هيني مدو لبس الدع شاين هوش إنه نيجي بكبودو كدب نلا بلابو هاوشا وحي دار عاسي دي برنامج واها تاسو حقا ايو دبداحنا الله بيحدونو جهوتنا اللقو مغيا هاو يعني قرامات كايدي ايو مال ما يا مال رادين تايدي مكاللقو هاو جرو مركاس اسان كباحي بل احمد نوحو انجر احمد نوحو قدر ايسنا بسم الله الرحمن الرحيم in badan baynu maxaan ku hadaynaa inuu ka hadalay wadadan dowgacad sidii horeba inuu sheegney waxaan u qaybinay dhowr face inaan ku kala bilowno
فيسكي هروا هاي مهرجي سلاك سو بلاوي لا اللي تبغى دماغي أو ودادي وانو بنايني فيسكي لابات أو هاي بورتو اللي جبيو وصدق كيلو متري لا بقول متري ودا ما ده مركينا والدقي ما أنت راح نشوفنا أنتي قد مسيت فيسكا أو بورت عمود أو هل كيلو متري ده منو أرسل هاين وان دمستر رينتي هوشي دي وارتيني أنا شمتي قول متري دماغي لا بدي لير با شمتي بقول متري كلا أنا واحد دماغي سيل الله بعشرة بديت dabeed waxaan waan ma baxayna insha Allah hadii Allah ila inaan bilowno feeski saddexaad oo ah in la bilaabo amuud ila ceyr sheekh wada baneenteed hadii Allah ila ta feeska afraadna wuxuu noqonayaa in Hargeysa laga soo bilaabo oo Daamburka iyo Carratuurka iyo halkaas oo laamidiyo asal laga soo bilaabo hawl yar baa himiladeedu waa ta insha Allah una ilaahay idinkii wada qaban doona wax aad iyo aad u mahadsan dadkii ina dhigri galiyay dadkii ina shaqeeyay dadkii lacagtan iyo hawshan lagu qabtay soo dhiibay imikana waxa leena fari kama qodna ya fanaana far kuma qodna hawsha waa badan tahay waxaan leenahay in hawsha weyn loo jirbi dhigo waa sida ay waa wanaagsantiin imikana waxa idin dhibaya ninka hawshan wado Cabdiraxmaan Maxamed Haaji Cabdi yakin uu kalmad yiraahdo bismillaahir rahmaanir rahiim allahumma salli ala nabiyyi sayidina mawlana maxamed halkan waxa aan ka soo jeedinayaa hawsha baaxadda leh ee lagu dhacday ee aan qabanay sida ay jeneradu u sheegeen waan soo qabanay labadii face ee hore banaantii iyo dhigistii taa hore 3 km iyo 200 ahayd amuud oo ahayd halka baabuurtu mar walba say soo faranayaan ay leewarku kaga dhamaanayay maalmi hore ee aan meeshan nimid gaari kasto oo ka soo baxay dib ayuu noqon jiray gaari weyn ayaan kaga soo jiidi jirnay imikana iyagoo aan leewar badan iyo hawl badan qaadan ayay ka soo baxayaan tii aan banaynay shan tii boqol hore labadii leeyir iyo oolay burshateedii waan dhameystirnay imikana waa taa aan shan tii kale oolay burshateedii aanu insha Allah aanu dhignay maanta aan rabnay inaanu dhamayno dadkii maalgelinta soo fidiyay hantidaawadii soo huray aad ayaan ugu rajaynaynaa qaybta kale ee noo hadhay labadiina waxaan rabnaa inay keenso ay ruuxa wixii ay tamarucaada sidoodii ay u soo wadaan salaamu calaykum waraxmatullaahi dariiqa samaynaaba waa daawaya khayre wadanteena guudiyo waxay dad isku dhaafeen wadada la wadaleeyo ciidina diideyne waa wanaag la wada doonayo loo diyaar yahay wadalkeeni oo horumarkii doorkan loo kaay waxaan uga dan leeyahay haddaan idin dareensiiyo dawgaade xeebta taagay waaye lagu daali rag dadaalay baa noo kaco doorkan maamulay darajiyo xilkuma doonayaan duuyaa iyo maale taraley u qaateen waay diinu dooneen darajiyo xilkuma doonayaan duuyaa iyo maale damqashiyo dadkooday rabaan inay dadaalaan kaliigood in lagu daawada ma aha dawgeene dariifyada hadda la isla qaban dib u dhaweeyaan aan dadaal waa qaban karnaa doorkan maanta ee inkastaba hadda jamaatood meel kasta u jiido oo lagu jiraba oo tan dhow lagu jaanqaado oodiyada ku jeedoy xaq iyo jamaac ku diido oo fuqya kala jiidan iyo jokan lagu siiyo adduunyadan ilaama joogayo il yar ba jiraaye rabbigee wuxuu jecel yahay lagu jihaadaaye waxaan hadalka uga jeeday baan jamaac gaadhsiine ul dariiq lagu jawo wada rafo jir cad iyo buuro ninka jiray salaaxay ka dhigay jacad iyo laabi dawasay nibka ku soo marnay aaday ninka jiray salaaxay haye ka dhigay jacad iyo laabay wa sadaqa jariya iyo jage akhiraa jannadiisi buu iibsade jahil baan garanne